jir jira iyadoo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada somalilan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ku shaacinayeen in guud ahaanba dalka somalilan laga bilaabi doono tartanada kala duwan ee dhinacyada sugaanta hal abuurka kubadda cagta iyo kadis aqooneedyo kala duwan oo dhex mari doona dugsiyada dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ee isa soo diiwaangeliya. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada axmed abokor iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka daawuud axmed faarax. maanta shirkan jiraad horta wuxuu daaran yahay in wasaarad ahaan la shaaciyo laguna dhawaaqo in tartanadii kala duwanaa, haday tahay tartanka aqoonta ee kadiska loo yaqaano, iyo haday tahay tartankii kubadda cagta, iyo haday tahay tartankii halabuurka ee wasaaraddu si official marka ugu dhawaaqaysa in dhammaan dalka o dhan laga bilaabayo gees ilaa gees, kaugu soo horreeyaana marka uu bilaabmi doono toddobaadkan soo socda iminka bilaabmaya hargeysa laga bilaabi doono. ujeeddadu waxa weeyaan in ardayda sanadkan o dhan wasaaraddu waxay culayska soo saaraysay in waxbarasho la tayeeyo. tayadii isbeddel badan baa runtii kasoo baxay, wax badan baa iska bedelay aqoontii ardayda. macalimiintii baa la tababaray si xiisihii iyo isdhexgalkii loo soo celiyo, tartanadii baa iyagana la bilaabaya marka, oo ardaydu caafimaadkooda iyo jir ahaantoodaba ay soo hagaagto, sidoo kalena aqoontooda iyo isdhexgalkoodana kor ugu kaco. ardayda dugsiyada sare ayaa kubadda cagta lagu bilaabi doonaa, kadiskana waxaa lagu bilaabi doonaa fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe, halabuurkuna marka labadaba ku bilaabmaya dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare waa lagu bilaabaya. wasaaraddu waxay culayska saaraysaa marka in waxbarashadu si awl ahaan jirtay kusoo noqoto. runtiina iminka isbeddel baa muuqda. aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqaynaa marka guddoomiyaasha degmooyinka ama maayarada dalka o dhan iyaguna waxbarashada ka qayb qaata, hawshanna qayb ka noqon doona oo ka qayb qaadan doona. arrin aada iyo aada runtii u wanaagsan, maadaama la dagaalankii jiitinka iyo bootinta iyo aynu arrimahaasoo dhan kusoo guuleysanay oo iminka iskuulladeenni nadiif yihiin runtii, ood mooddo iminka waxa weeye wixii iminka sanadka ka dambeeya annaguna ka xafiisa imtixaanaha inaan nasanayno ayay u muuqataa, oo ardaydii bootintii way naga soo nadiifoobaysaayo, nadiif bay soo noqotay runtii, dadkuna way nala fahmeen iminka oo arrintii waa laysla gartay. marka in xaggii kale bulshada loo soo jeesto runtii waxaan aada iyo aad noogu mahadinayaa wasaaradda waxbarashada ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud ayaan runtii aada iyo aad oo aada mooddo inay mar walba u fikirayaan sidii wasaaraddu runtii horumar ku gaari lahayd, waana arrin loo baahan yahay. ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska cismaan jaamac aadan ayaa ugu dambeyntii waxa uu dul istaagay faa'iidada uu leeyahay tartan aqooneedka kala duwan ee ay qabanayso wasaaradda waxbarashada somalilan. wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay waxbarashada sidii taya loo tayayn lahaa. tayadaasi waxaa ka mid ah in ardayda jirkooda koridda jirkooda iyo maskaxdoodu ay korayso la xoog loo yeelo, la kobciyo ayaa ka mid ah. sideedaba waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waxa ay ka kooban tahay koridda jirka iyo taa caqliga, labadaasi uu weeyaan. marka haddii ay naga maqan tahay innaga iskuulladeenna, sida ogtihiin waqtigan xaadirka ah laguma dhigo jir korinta iyo physical educationka deriska la yidhaahdo, waanu ku tali jiraa ilaahay idankii in aanu manhajka lagu dari doono oo ardayda xagga dhaqdhaqaaqa jirka iyo maskaxdana wax laga bari doono oo PED lasoo nooleeyo. tani waxay ugu horreysaa marka intaan taa lagu dhaqaaqin kalaasyada in si caadi ah ardayda qabto tartanno, tartanadaasoo ka koobnaan doona ciyaaraha kubadda cagta ha noqoto, orodada ha noqoto oo track and field ah, iyo tartanka hal abuurka, tartanka kadiska oo labaduba aqoonta qofka taabanaya ama ardayda lagu barbaarinayo in ay wax ka bartaan ama ay kusoo dhiiradaan. intaasoo dhan ayaa wasaaraddu ay ku dhaqaaqaysaa annaga oo rumaysan in intaasiba ay qayb ka tahay tayada tayeynta waxbarashada ay qayb ka tahay.
حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسان.